danta Soomaaliland waxay ku jirtaa ama madaxweyne ha noqdo ama shacab ha noqdo ama xisbiya qaran ha noqdo ama urur ha noqdo danta waxay ku jirtaa halka maanta baarlamaanku dhigay waxa kaloon halkan ka codsanaya golaha kursiga sidaasi la mid ah in ayaguna go'aanka masiiriga taariikhiga ummadeen iyo horumarkeena iyo hor socodkeena wuxuu tarayaa inay iyaguna ay baaskareeyaan madaxweynuhuna wax badan buu sharciga ilaaliyey waxaan aad iyo aad u jecelahay madaxweynuhu inuu sharciga ilaaliyo isna si degdeg ah u saxeexo anigoo ah Aaqil Cabdillaahi Maxamed Cali waxaan si mug leh u hambalyeynayaa golaha baarlamaanka shalayto go'aankii sharafta lahaa ee wanaagsanaa ay ku aqbaleen in labadii doorasho ee inta badan murun ka taagnaa inay sasaaraan sidaa daraadeed aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa waddankeenu waxa weeyaan waddan dimuqraadiya markay ciinka daaqdana waxa weeyaan golayaasha sharci dejinta ayaa dadka kala saara marka aad iyo aad nimankaas baarlamaankii hawsha ay shalay aad iyo aad baan soo dhaweynayaa waana ugu hambalyeynayaa waxaana insha Allah bilmiillaahi kariim waxaan doonayaa inuu guurtuna sidaa si la mid ah ay u ansixiyaan oo go'aanka si dowla ay u ansixiyaan waayo waxa weeyaan golayaashu maalintan oo kale oo maalinta loo baahan yahay in aynu horumarka ka shaqeyno madaxweynuhuna wax badan buu sharciga ilaaliyey waxaan aad iyo aad u jecelahay madaxweynuhu inuu sharciga ilaaliyo isna si degdeg ah u saxeexo oo mudaharaadada dambe aanay naga dhicin dad badan aanay naga dhiman waxa intaa leeg ee sharcigaas ee rasmiga ah in lagu dheeleelin waddankeenu wuxuu galay khalkhal siyaasadeed oo runtii murugsan oo inoo horseeday dhimasho iyo dhaawac waxa la isku haystayna wuxuu ahaa sharciga oo cid walba ay dhinac ka eegisay waxaan aad u hambalyeynayaa marka hore ganacsatadii iyo aqoonyahankii iyo waxgaradkii taladan galay kuna taliyey waxa la isku haystaa inuu sharci yahay sharciyadana in loo daayo halkay leedahay waxay soo gaadhay waqtigeedii waxaan hambalyada labaad siinayaa golaha sharci dejinta oo xaq u leh wixii ay shalay gaadheen iyagoo ku guntaday in khilaafkii naga dhammaado iyagoo ku guntaday dagaal sokeeyay oo dambe inaanu ino horseedin iyagoo ku guntaday dhimasho iyo dhaawac dambe inagu yimaada iyo mudaharaad oo soo afjaray iyagoo qaatay taladii aqoonyahankaasi ay ku taliyeen oo ahayd sharciyada halkii leedahay in loo daayo waxaan leeyahay baarlamaanka hambaliyo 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 halkeedaa dhigteen waxa kaloo doonayaa inaan baaqudiro runtii oo iyaguna sharciyada ka mid ah golaha guurtidana waxaan u soo jeedin lahaa codsi ah khalkhalkii iyo dhibaatadii iyo waxyaabihii na soo maray si ay halkaa ugu gabagaboobaan inaa qaadataan go'aanka walaalihiin ee sharci dejintu ay gaareen idinkuna inaa si ay ugu fiican u gudataan oo saxeixdaan baaqa saddexaad ama labaad waxaan u dirayaa madaxweynaha qaranka oo had iyo jeer ku baaqa inuu sharciyada ka fadhiyo sharciyadii maanta ayay soo gabagabowday maanta ayay sharci dejinteeni soo gabagabowday ama ha qaraaraato ama ha macaanaato danta Soomaaliland waxay ku jirtaa ama madaxweyne ha noqdo ama shacab ha noqdo ama xisbiya qaran ha noqdo ama urur ha noqdo danta waxay ku jirtaa halka maanta baarlamaanku dhigay in madaxweynahana waxaan u soo jeedinaa codsi ah inuu halka baarlamaanku dhigay isaguna ka qaado doorashadiina isa saarnay inay siday tahay inoogu hirgasho wixii intaa baalmarsan waxay noqonaysaa sharci diid
iyan ku jiiday jacma maxaan ku yiraahdaa gacma daalis iyo khalqi siyaasadeed oo dib inoogu soo noqdo war waxaan leenahay si wadankeenu horo ugu maro si aynu horo ugu socono madaxnimada Allah bixiya intaasoo madaxweyne ayna soo martay intaasoo maxaan ku yiraahay system bayna soo maray waxaan ku soo gabagabeynaya madaxweynuhu inuu guto sharciyadiisa sida baarlamaanku gaarina uu ku dhameeyo halkan waxaan ku taageereynaa go'aankii masiiriga ahaa ee ka soo baxay golaha sharci dejinteena ee baarlamaanka ama golaha wakiilada ee shalay oo bishu taariikhdu ahayd 19 September ay ku soo ansixiyeen taladii wax garadka iyo dadkii wadanka aad iyo aad ugu naxayay dhismihiisa iyo hawshiisa iyo nabadayntiisa iyo wax walba ka soo qayb galay min awal ilaa aakhir tii ayay hirgeliyeen madaxweynuhuna waa tii uu doonayay sharciga uu lahaa sharciga uun hala maro dabeetana waxa weeyaan amuurahan oo dhani way isku toosan yihiin wax halkaa wanaagunba ka soo kordhay waxaa kaloon halkan ka codsanayaa golaha kursida sidaasi la mid ah in iyaguna go'aanka masiiriga ee taariikhiga ee ummaddeenna iyo horumarkeenna iyo horsocodkeenna wuxu tarayaa in iyaguna ay baaskareeyaan si ay madaxweynaha ugu gudubto madaxweynuhuna waa intuu doonayay wax walba sharcigan marayaa sharcigii haddii la maro dee sheekha ugu weyn waa isaga inuuna inuu saxayuunba halkaa ka muuqata wax dhibaato iyo wax dambe oo hawl oo waddankeenna ka dhaca iyo wax maaragtay cadowgu ku farxo oo maaragtay meelaha laynaga soo ducodoceeyana in dabaysha aynu iska awdno dhinacyada inaga haysa kolka weli halgankiina waa socdaa Soomaaliland waa waxa weeyaan nin waliba wixii uu ku darsado taariikhda gelisa marka guurtii iyo madaxweyne sidaa baarlamaanku ay maanta ay sharcigii u raaceen ee hawshoodii u fuliyeen ayaan iyagana ka filaynaa oo si degdeg ah oo labada doorasho dee laysa saaro sidii lagu soo talada lagu soo bixiyey iyadoo dhinac walba laga eegayo hadday noqoto xaq waqti xaq dhaqaale dhinac walba iyadoo looga eegayo xaq cadaaladeed sida ugu macquulsan ee ugu hawl yar in doorashada loo qabto oo taasi ay mid waddankeenu uu halkii uu yigsanayay uu ku gaadhay noqoto.